ميتان بان سو غلاي خليغان وا خلي دمبه ان سو دوه اصحابته is too late to him waxa dambe laakiin waxa ka gaarsiinayna qodobba muhiim ah degdeg ah rabaa inaad dul carro noor aad uma saaxatid miya gabadha waxaan kula yaabay taqaana mar walba isoo jeeda soo dhawaada aad badi salaamaya habeen wanaagsan ama subax wanaagsan ba dad bay subax u taysan subax ba ku jirtaa miya oo ku salaamaya fadhiya adigana soo dhawaada dhamaantiinba subax wanaagsan baad leeyahay xoogay baa nooga haray magaraasa waagii dhowr saacadood ba waagii ka haray markaa way kala war qaadanayna habeenada baan is arag waa ku salaamaya maxamed maxamed fahmi magacaagu adagaa saaxib magacaasu aad buu adagyahay waay dee hadda ya awow salaan sare waan kaas qaaday sahra awow baan ku hay miya weli awow ma gaarin walaa aniga weli awow ma gaarin goormaad awow leedahay aniga awow haygo odhanna ma garatay anugu nin dhalinyaraa baan ahay walaal iyo inaad yar waxaa igu dhahaya awowgiga ilaaliya war yaasiin warfa aad baan ku salaamaya sii gudbiya barnaamijkan fadlan oo sii shargaraya mawliid walaal dheh haade saas weyaan ruuxii waxay tiri walaal waa in lagu dhaha sax saas weyaan gabadhba waxay soo qoraysaa awow awow waxay dhe anuguma waxaan ahay lixdan jir baanay ya mise waxaan anugu oday weyn mayhi ma garaatay ya markaas aad baan u yarahay maasha allah waa xagga sare sorry ha ma xagga sare ad sheegaysaa okay meeshaas waa tawan qaatay caadi waxay uga jeedaa xagga sare ee magaraansaa ee ma saldaradii xagga sa u jeedaa markaa waxay leedahay suldaan baa tahay saasaan awow ku leh waa runtaa waa saa halkaa waad saxsantay markaa awow ayaa tahay sahra yana awow ahay ya hal qofan eeg awow waxaa la yidhaahdaa dhegaysta awow waxaa la yidhaahdaa ninka caruur dhala caruurtaas caruur ay sii dhasho de markaa xageed noo dejinaysa anaga awow ma gaarniba warcaa war xasaasiyan hayaa sii shargaraya barnaamijkan hala shargaraya koomka soo bixiya sii gudbiya laytime baa soo galay waa ka xumahay aniga aniga sahra mucallin maadaa awow ku hay magacaagaaba dambe sahra waxaa lagu dhahdaa mucallim arlaadi no xagee ka soo jeeda adugu bismillaahi raxmaan raxiim adugu walaal ma soomaaliyeed baati arlaadi maxaa lahaa soomaaliga arlaadi la baxay awuga arlaadi lahaaya soomaaliga muxuu yahay awuga soomaaliga ee magaciisa arlaadi lahaa muxuu yahay acuudu billaahi mesha magac miyuu waaya awuga awuga magaciisaaba qaldan h number de me magaceeda magaca awugaaba magac aad magaraansa ay u qaldana baydhaba miya baydhaba laga isticmaalaa miya weligii ma maqan awuu la yidhi arlaadi waan garanayaa cumar oo kale waa caadi mawliid oo kale waa caadi maxamed oo kale waa caadi laakiin arlaadi awuga haddii arlaadi la dhaahdo arlaadi haddii la dhaahdo waa weli ma garaas waa magac aad u qaldan dee oo dee dhaqankana ka fog sii wada gudbiya oo sheergaraya si fiican baa sheergaraysan maasha allah qodobada may ku bilaabi doonaa haddii la dhaahdo raalli noqo oday ma tiidi ha okay way way waad iga xanaajisay waa raalli noqday okay waa qaatay raallidaas raallida iyadaa waa qaatay waana mahadsan tahay saara just nickname ma nanaysba arlaadii weeyan arladii ma arladii baa lagu jeedaa maybe saas maha gabadha waxaa ugu qoran arladii maha yacni arladii waa dhulkii weeyan soo ma arladii waa dhulkii laakiin waxa meesha ugu qoran wax kale weyn waa waan iska bilaabaynaa waa lay time aad baad iyadoo salaamayaa sii gudbiya barnaamijkan saacadda ii sheeg mawliid waxbaa kuu sheegi maynna de saacadda wada haystaa naga tagniyo waa weeye waa kawdii weeyaan waxaan kuu sheegnaa saacadda meyaad garanayn bashiir ninkay ku qorantay cabdiqays baa ku dhalay miya bashiir cabdiqays baa kugu qoran waryaa isaaq ma muslim baa mise waa gaalo adigaa dee sheegi doona waxay yihiin ma garatay ya adigaa lagaga baahanya adaa su-aashaa qaldanna weydiiyey markaas sil question half not answer su-aal qaldani jawaab ma laha waayahay
سؤال شو هذا قلدن تي سؤال لقيت شوي بكرمه سؤال قلدن أنا هو كم شوي بكره مركز صح مالها استذكى والوالد ويدي وحاسون واحد يسويدي ما هنوين بعدها شط تتكوى إسلام ودكتها هي إلى دي ودي سوى غلط is totally سؤال شاسي وقلدمت هاي مركز سؤال صح نويدي هذا ده حنويدينش نوين بعدها هي قريب كفر بعض لها هاي إساق ما مسلم بعد مسوى قالوا يا ده والله أرتر هير والبول جاية بقى إن حنوي شرته وأنا كان ده هيمول بكاه لنا لكن بقول كي بس عشان ده وين ونعكسين إساق ما قرأت وده أدوه نعكسون قبلني ولا أو سو ماله ده هو نعكسون وين هو نمبر وين وين عم بيانو بي وعي إن بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ورهبين ونعكسون بعد الله يهيمول ولو شوكتان بقى إن برامج كنا سي قد بي وصيفة فيها إن موليد وحان كو تايرا ودينتا ادو دفاعي سواء ما سنت صح ورتنيو ان انو دينتا وان دفاعا وما سنت ياسين ادبان كاقام العلية وحان تروح كو تايرا دينتا ايا دفاعا ونيو رتانا ونيو ان رنتان ديو شاقي عيسا ياسين بشاقيو دينتا وان دفاعا ان انكستورون بدنا كفانينون دينتا دفاعا سانا سمعيا وحانا سمعيا كما فانو een waana arkayseen kullayde magaran saayay ee wadaadkii magaran saaxna een aniga waxa qofkii clipkiisa in soo qaaday youtube ka kasoo saaray facebook ka keenay clipkan isagoo la dilayo qofkii keenay baan ugu ahay ee media ka keenay soomaalidu yaani markii dambe arkeen wixii dambe soo dhigay ayay arkeen een waxaan anigu ka hadlay markan arinta ka hadlay inuu ninkan odayga sheekha dhibaateeyay inuu raaxo dahriyal ka ahin sayna ila hadda wala dagaalsanahay anu qofka la dagaalana kama hadaanu waligi kama hadan qofka is dilana ma beeshinaba ee diintay qofka diintay waxa ku soo meereysta ma heshiina waligi yali marka dagaal weyn ba ka galay een kullayde magaran saayay cidan ugu faanaya ma jirto laakiin dhamaantina waa dadaasheen waa kuma tintihin ina dhamaantina dadaasheen oo odaygaas de magaran saayay u hadasheen anuguna dadkaas ma kamid aha een dowladkii inuu gudeenay kulli een wadaadkaas inna waxa dhibaateeyay nin odayo nin halkan joogo la magaciisa daahir yeelay kaahin oo dad badan ay ugu yiraahdeen mawlidu iska daah wallahi inaan deynin oo billahi inaan deynin dad badan oo waxa jiraniyo allah yaabaysa intay luuqa ku soo galay mawlidu daahir yeelay iska daah war ma deynay baan kor daahir yeelay daahir yeelay ma deynay aniga haygu daalin qoraalna hay soo qori ma fahant haddii aad daahir yeelay difaacaysaa life soo galo soo difaac ninka ma deynay daahriyaalig harcad imika horta gurigiisa kama soo baxo daahriyaalig daahriyaale gurigiisa kama soo baxo sidii aan uga hadlay maalin qurbo lahayn oo dibadda iman haddaad beeniga mudaysana dadka faransiiska jooga weydiiya soomaad garan daahriyaale saasad gurigaaga ugu jiraysa mawliid baana magaran saayay shaqo ka qabanaya shaqada aan ka qabtaa dadka badan baan shaqo ka qabtay oo ogtiin dukuba qofkan shaqo ka qabtaa ma dhala baan ku qofkan qabsada ma dhalo وقفك قول وان كفاني كلام قفك أنا قد بقى لا مرد لا بانكر مرد داهر يا بل بل ماشى أتجشوا على ألف دونا بري يبض بوا كجد بتجي ما لي ماشى خوار كان في يوم كان دبي دولة دولة ولا جد عويني that's all داهر يا لك كمهريو وان وضيع for the last توجد ما يسمى كاره كمهريو إلا أن شيخ عبد الله تدل جيسته كاترو ما كاره دقال باري إلا هذا لو تجرنس وفي داهر يا رسول راعية you will come so tagger so item so bakhbakhle aniga bakhbakh iyo ay iyo waxas kuma istaago ninkan waxa weeye miiriyuhu ku jira cidii la dulmiyo ee dulmi lagu sameeyo madaayo walaa naag baan deenin walaa nin baan deenin waxa dulmi wada culumada dhibaateynaya madaayo naag culuma soo cayday ama magaraas culumada Soomaaliyeed soo caydayna kuma badbaadiso social mediahan waxbaha ku daalina mawlidu daa war qofka aniga qofka caadiga aan deynaya qofka caadiga qofkii dhaqan wanaagsan waan deynaya anaga waa gartaan qaadanaya laakiin qof magaraasa diinti afaarihiisa diinta soo galay daahay oranayde dambi adiga lafsaada shaqaysanay magarad social media waxaan ugu jirnaa waa inaynu magaran saayay ka shaqeyno magaran saa khayrka oo dadka diinta u difaacno diinta weyn difaacno Soomaal garan marka wixii qaldan waa la karbaashayaa
intaas waa intaas oo idinku waa ogtihiin in kulli dumar badan iyo rag badan ba arrimaha wada kuwaas mar gaar ka hadlaya caawa mar raba inaan kuwa ka hadlo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan arkayay nida qalca fanaanada lahaa nida qalca ayaa caawa waxay joogtay xaflad bay joogtay oo ay ka qayb gasho galmudug xaflad galmudug ayaa caawa kasoo qayb gashay marka hees bay ka qaaday ma garatay hees bay kasoo qaaday galmudug bay hees kasoo qaaday xaflad bay kasoo qayb gashay markaas gabadha waxa weeye way mahadsan tahay mar hadii xafladii de Soomaalinimada xaflad Soomaaliyeed kasoo qayb gashay anigu ma garanaysaa oo ku soo dhaweynaya anta follow kala noqonaynaayo xafladahayga ma timaado oo ma garanaysaa anaga qalad bay naga gashayo wax noocaas ilaahin waxa weeye imakan waa xadariin saanta uu tageen waxay ku dhaadeen qofka ay soo wacay ay kahay waxay ku dhaadeen ma garanaysaa xafladeeda kasoo qayb gal Soomaalinimada anaga matelna galmudug ba marka ma xafladii dhameeyda kowda luuliyo kamay soo qayb gelin imka xafladii kasoo qayb gashay waxa weeye xafladii galmudug aad baan ugu hambalyeynayaa inay fanaaniinta caalamiga u yeedhaan ay magaran sahay soo macsuumaan oo ay demagran sahay niman naga horreeyay iyo naga horreeyay marka qofka horreeyay wiiliga lama xasido qofka horreeya waa lagu dayda lama xasido salaam alaykum salaam wa fiicanay ماشاء الله ماشاء الله البروجرام كمان بتاع عوا واحد نيو واد لسه في ليه البروجرام ما لسه عتان عادي هذا ما صعدا وحنو ملينا صفية فرعية عشتي وكسر سنتا البروجرام كسماه روح عاسك هل ما يندي نقد داني وح عاسوا قبر داس وق قبر هلا يسمى برام شيء كمان هلا ينعاو يدا ما قرأت همبلي وقل مدك همبلي انت وكسو قاري waa baasatay taakiyo salaantan wareersan anaga hanookeen Hargeysa joogtaa dumar bay la kulantay dad badan waxay leeyeen dumarkay la kulantay waa feminist iyo waxa ka leeyeen inkastoo aanu war sax ka hayn dumar bay caawo la kulantay salaantaasi marka deegaanno waan ka digney ka hadalnay salaantaas Soomaaliland looga digney Soomaaliland bay joogtaa de shaqada ka qaban waayeen oo waxay faafinaysaa ay ka qaban waayeen diyaga ilaahay qiyaamaha weydiinay diyaga ilaahay qiyaamaha weydiinay ma fahant waan ka dignay waan u sheegnay habla badan bay la kulantay habla sababta ay la kulmaysan waa iska garanay ma fahant waxa ay la kulantay waa tan de magaraasa warbaahinta ku jirtay iyadoo hablihii de reer Soomaaliland dhex fadhida marka waxa weeye anaga xaafadeeda iyo daanteeda ma imanayse wixii ay halaynayso ha halayso anagu waan ka hadalnay waan ka dignay waan ka dignay waan ka hadalnay culimadu ma ka hadashay si fiican baa looga hadlay uma malaynayo kulli inay magaran sahay imika wax xalayn karto xataa haday isku daydo magaran sahay waxeed ma soconayaan ma fahanti salaanta filaya cabsiye waxeedu ma soconayaan haday macaas ku daydo inkastoo caawa ay dad la kulmiisan arkay iyadoo wax bal iyo waxaas urursanaysa waxay ku shubaysan hadda la garanay hablahaas laftoodu waa deeqaar aanu malaynayo qaar iska masakiin ah ayaa meesha deemala qof mareekan ka yimid iyo waxaas ay xiiseenayaan ban malaynayaa marka waxa weeye kulli culimadu waa joogtaa anaguna waan ka hadalnay waajibkayga oo gudanay gabadha magaalada laga saaro ummadana laga qabto that's all intaas ayay ku dhaafayaan markaas waxa weeye sheekh horta waa la soo daayay dadka xaggan magaran saaya kasoo galay niyow shaqo wanaagsan ba qabteen dhamaantii horta waa idiin mahad celinaya dhamaantiin rag iyo dumar aniga mawliida idiin mahad celinaya waxaad leeyahay waa ku mahadsantiin inaa sheekhil Hargeysa lagu xiray aw doodeen qof walba oo u dooday qof walba kamana qoray qof walba fiidiyo la soo dhigay share gareeyay qof walba oo difaaco ka xumaaday aniga mawliida idiin mahad celinay waa ku mahadsantiin mar walbana qofka culimada ee la xiro saa u garabstaaga qofka fusuqa wadana ka soo horjeesta saa ugu soo horjeesteen salaanta wareersanay ee Hargeysa joogta saa ugu soo horjeesteen ugu soo horjeesta qofka taageertaane de wanaaga qofkii magaranaysa wanaag wada wanaaga ku taageera qofkii xuna ka soo jeesa si magaranaysa ay daaimka odayga waa u hiilisan walaal Soomaalidu aad iyo aad bay maatsan yihiin aniga mawlida idin mahad celinaya la shukr al wajib ala laakiin dadka in loo mahad celiyo ku maatsan yihiin waliba dadka beejkayga ku xirani si aad ay ugu falciliyeen qof walba luuq ayuu kuma igu soo qoray isaga ka xun
أولي مقران ساي أديات بان قوحو نحي شيخ الحري حتى مدهرات بي والله دادك قارجارسي اي قارين إني لحظة شيخ أول مدهرات هنا مركان نيو داد قباتهين وحي حماو وضا وحي حماو وضا ونبوفلينا مفهند إسلام تاسنا هرقيسي جوكتا هبلاي مقران ساي عبسية هرقيسي جوكتا هبلاي عاولا كلانتي أبلها وحنالين يقاربا وربهين تاها وربي سميني سابالي urka ay sameeyayso waxa uu noqon doonaa feminist marka inagu waxa ma qaadi karno dhaqankaasna ma lihin islaam bay u nahay ee hidda dhowr waa la dagaalamayna oo fiidiyogeeda caawan iga soo galiyay meesha hidda dhowr raadada waa meel baabaad weyn hidda dhowr aad boo baabaad waa meel xun weyn xalito fiidiyo baa laga soo duubay qarsoodiya dhalinyara intay baxday ay fiidiyogaas intay ka soo duubeen bay isoo direen waa kaas fiidiyowga hidda dhowr kaas dhalinyaro gabadhu wata baa siina shagreen fiidiyowga kaas kaas oo kaas fiidiyowga ay ka soo doonay haa oo ay soo diray markii dambe si qarsoodiya lagu soo doonay may ogeyn yahay islaamti may ogeyn kooxdaas aad tagtay qofku markuu galay hiddadoor hiddadoor markaad galayso hada waa interest ka qoraa yaani waa galitaanka galitaanka waxa diibaysa $15 baad diibaysa galitaanka meesha sida wiilku sheegayo $15 baad diibaysa $15 markaad diibto ayaad gudaha u soconaysa gudaha ma gali kartid hadaanad $15 diibin okay markaa waxay haayeen 4 iman bay haayeen gaari wateen waxay dhiibeen labadiiba sodon bay noqonayaan adigu lixdan waxaan ka dhalan meesha in xumaan lagu hayo waxa kamid ba taqaan hidda dhow in xumaanta adduunka lagu hayo waxa cadeynaysa ma taqaan meesha in xumaanta adduunka ka socoto waxa lagu cadeynaysa ma taqaan kow meesha waxa laga mamnuucay in kamarad la soo galo meesha kamarad laga ma ogola hadii lagu arko xataa moobilka adigu madaw wax ku duubaya inta lagu imaado laga qaaday waxa lagu leeyahay meesha waxa ku qoran kamarad kamarad lama soo gali karo moobilka waxa lagu ma duuban karo yaani maxaa la ilaalinayaa waxa la ilaalinayaa in meeshan fusqa ka socda iyo dadkan isfulfuushan meelaha qaar waxa lagu leeyahay deegaan si inaan si in dib leeyahay waxa ka imaanaya ragga mid ka mid ah waxa ku leeyahay waan galnay meesha oo rag baa macaal siibadu oo farantay oo gabadhi ku dul fadhidaayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaani dad qaqaawan oo dhalinyaradii magaraysa qaar surwaalka furtay oo qof ku adigu wad fahmi kartaa dib ma fahan layrka qaybta dambo dhana way dansantay qaybta dambo oo dhan layrku waa dansay waa madow ma fahantay sababta loo madoobayna waxa weeye inaan waxba laga arag nin walba hawshiisa halkaas ku dhufaysanaya wuxuu ku leeyahay nin baan arkay surwaalka siibada hadii la furo gabadhanaad ku dul fadhiisato maxaa meesha ku jira bal ii sheegay adigu iyada billaah bal dhigista fiidiyowga wakaas meesha yacni waxaa kuraasta waxay kala leedahay numbers number 20 number 30 number 40 wasaas numbers bay kala leedahay marka iyagu waxay doorteen xagga dambe nambarada xagga dambe waayo iyagu waxay siteen kamarad iyo mobile horta kamaradu waa laga reebay suu sheegay fiidiyowga waxaa lagu soo duubay haddaad fahmi kartaan mobile baa lagu soo duubay waxaana loo duubay moobilka markii la duubayay qaabka loo duubay moobilka aan idin tuso qaabka wiilka moobilka ugu soo duubay iyo xogtan yacni xogtan inimay soo gaadheen haddaanay wiilashu moobilka saasaa loo duubay saas markaysa saasaa loo duubay yacni blood saas uu duubay qaabkaas uu duubay waxaanu fariistay kuraasta ugu dambeysa meesha madow ayuu fariistay marka wuxuu sameeyey waa afar bay haayeen qofkii ka horreeyey mid saaxiibkii kursiga hore fadhiistay iyaguna xagga dambe fadhiistan ka duubay xagga ugu dambeeyay fadhiyey saasuu duubay markaa uu yaro baneeyey saasuu uga duubay uu ka gaarsiiyey xoogaygu uu ka gaarsiiyey buu inoo soo gudbiyey imika innaga oo uu inala wadaagay oo ah ma garansahay fiidiyogan markaa meesha habeenkii
oo kaasi dhigista kamarada waa laga reebay gaariga gaari dhexdiisa laga reebay u sheegi doona dhigista markaas meesha ma sharxaas weyn okay waxaan rabaa inaan fahansiiyo wiilku wuxuu yiri sababta xagga dambe sababta layrka loo madow horta layrku meesha waa madow layrka xagga dambe waa madow stagekan la saaran yahay ay ka jaasayaan islaantan la leeyahay saara halgan iyo kuwan fanaaniinta sheegan ay stagekan horey ka jaasayaan waxa weeye waa stage in yaroo layr baa ku xidhan layrka ku xidhan waxa weeye layrka casaas ma aragtay layrkan casaasee baararka dee baararka nimanka de yurubiyaanka waad aragtay baararkan de yurubiyaanka waad aragtay dee anigu ma gelin laakiin markaan hor marayaan arkaa moogta waxa laga yaba inaad weydiiso tiraahdo layrkani waxguu ku arkay layrka baararka markaas hor marayso ma aragtay soo layr yaroo casoo magaraansa saa u boodbooday malaha layr yaroo bidhbidhqaya ama magaraansa cas ayay leeyihin baararkiyo de markaad hor marayso habeendhitaan oo life ku jira anigi meel baara ag maraya dee magaraansa kamaradoo kaga dhacday marka layrku meeshu waa layrka yacni casaanka ah hurdada lama odhan karo layr hurda maa maxaa tiri dee shaqada shaqaa ka socota gabadhaa waxay tiri amel samaan amel waxay tiri ismaaciil shaqaa ka socota waa runteeda meesha saliseytuun baa ka socota waa arkay dabca sare marka layrkan cas maaragtay hurdada ayaa meesha magaraansa ay dhammaan meesha o dhan ku xiran layrka hurdadana badanaa dee waxa laga arkaya ama ma jirto labada qof xataa waxaa la sameynaya macamaarkiisa xagga hore o dhan layrka hurdada ku xidhan oo cas oo magaraansa qofka heesaya dirqi baa lagu arkaya marka in saa lagu fiirsado maahan meelaha kale waxaa ku xidhan layrka cas mid kasii daniiqsan oo macnaha madow oo kala yacni meesha meeshaas waxa weeye madow waxa ma dhaanto iftiin aada u yar weyn iftiin aada iyo aada u yar weyn waa meesha markaa dambe ee la yidhaahdo magaraansa ama da loo yaqaano dhogsailka xagga dambe dee xagga dambe qolka eyga ama meesha dee magaraansa suuliyada u dhow meeshaas markaas meeshaas dadka la fariisinaya inay macno ku jiraan waxay u dhowdahay suuliyada iyo baadadka xilliga marka labada la gaaro labada markaa adigu dee wiilka maan weydiino maaron se adigu laftaada maxaa maxaa labada ku dhigay wax noocaas isagoo xog buu raadinay isagoo xog buu raadinay labada markay la gaaro labada habeene marka la gaaro bukh bakh waxunbaa magaraansa waxunbaa maydhan meesha dad baa ku maydhanaya wax tuushka iyo balaayada iyo maydhashada iyo qaylada iyo meeshu waa meel ay ka socoto operationka ugu weyn baa ka socda marka labada la gaaro weliba kowda imika markay sagaalka iyo waxaas waa iska caadi dadku xagga hore iska fafadhiyaan de wax dee isku dul farfadhiya oo iyaguna way jiraan oo magaraansa sida wiilku sheegaya dee dad isku dul farfadhiyo oo waxay dee nin iyo naag iyo weliba waxay u badan yihiin suu sheegayo dad hay-ada ka shaqeeya dumar soomaaliya oo hay-ada ka shaqeeya iyo rag magaraansa kenyatia oo hay-ada ka shaqeeya wakaas way bilaabatay markaas suga aanad tusa horta videoga sii shar garaya fadlan barnaamijka waxaan rabaa inaan kiliibkaydi tuso gabadh intaa qaawan kamaradda wiilashan waxay ku qabanayaan mataqaanaa gabadh inta dambe oo dhan qaawan oo waxay xidhan tahay wax yaroo saasa oo hal liida iyo wax yaroo halkaa liida xagga dambeo dhanna way qaawanti gabadhaas kamaradda markaa ku qabanayaan naasagasho maxaa lada magaysa makeshili waxaasaa loo yaqaan nagada magaciisa imikaad nagu soo celin doontaa axmed caalano war waxa weeye meesha muxaadara kama socoto wuxuu soo qoray cabdalle nin rajis magacaana soo qorisa ma nagadaysa samuuradda waxaanha kusoo qorina in naad erayaan waxaas in laga sheekeeyaan waa necabahay waxyaabahaas waan diidanahay meesha waa meel wadaad ha kusoo qorin ha kusoo celcelin ma garaad waxaas haddada caawa dhan kusoo celceliso waxaasaa la dhaa waxaas waxaan waan dhaafnay naga daay qodobkaa isaga waan dhaafay markaa kusoo qorqori fadle naga daay dad badan baa niyo kaasoo muxuu soo qoray bakhti nooleya war niyo umaad waanta ninkaaso are ninkaa esanam sitow naga aamusniyo yaan nooc kale noqona way markaa wuxuu yihi meesha howlo badan baa laga fushanayaa meeshu waa meel waalan me waxaasoo qorqorina bakti noole iyo waxaas naga daaya magaraans waciyaalo suqnimo waxay inagu ka hadlaynaa wacyigelin bay ka hadlaynaa meesha waan ka degaynaa xumaanta meesha ay leedahay magaraansa markaa haddaad wixii kolba aada caawa dhan kusoo
gabadhan oo xagga dambe ka qaawin oo magaran saay wax yar xaggan ku xiran ayaa iyaduna joogta marka wuxuu yiri dadka waxaad mooda badankoodu qaawin marka een wuxuu yiri waxaan siri sawir ka qaad baan siri sawirada mobilka marka saa u shidaa lagu soo boodayaa mobilka laga qaadayaa kamaradda sidoo imika sheegay wallahi dhageystay waa sii deeyay dhageystay wuxuu yiri kamaradda waxa laga soo reebay wuxuu gaariga kamaradda laga riday een magaran saayay mobilkiina markaas la wax ku duub iyo ma suurto galay waa lay diiday jooji baa lay guuri ee waayo demesha wax fiidiyowga markaas soo galiyay maanta wax dad baa yiraahdeen mawlido een $15 waxay yiraahdeen $15 een $15 waxa lagu siiyaa dadka casho waxa ashii lagu waa been waxas meesha marka soo galiso $15 baad bixinaysaa $15 marka aad soo gasho meesha wax lagu siinaya ma jirto adiga qofku marka siduu ii sheegay meesha waxaan meesha fadhiyo dhan khamri baa cabaya dadka meesha fadhiyo dhan khamri baa la cabaya xashad baa la cabaya bal aduu garo dadka xashada meesha ka keeneen meesha khamri booliska laftooda waxaan u sheegayaa meesha khamrina lagu cabaa xashadna lagu cabaa ma fahanti wiilkii meesha ag fadhiyay wuxuu ii sheegay weliba xashada taqu khatarsane kokainta la dhaaday laysku mudo tageedaha maarata tageedaha khatarta ee maca yurub laga mamnuucay imika yurub imika dadka meelaha waxaa ku yiibay xashada waa la qabtaa sideed sano xariga loo jara waa taqaanaa meel walba imika ciidamada faransiisku meel walba oo train stationa qofku hadduu shandad sitoa lagu eryanaya oo lagu qabanaya lagu baaraya waayo baashu mamnuuc ba ka tahay taas ayaa hida dhowr dhexdeeda nin baa imanaya baa yidhi saacadaha daba markay gaadho ilaa kowda markay gaadho nin baa imanaya ninkaasaa iibinaya baasha khamrigiina wuxuu noqday tirabeen qof aan khamri meesha xagga dambe inta fadhida nin walba waxbuu cabaya waxaan u sheegay wiilkani inay ku sitaan caagad noocan oo kalaa buu qofku sitaa caagadaas kala sideetaa uu kusoo shubanaya caagadan markaas waxba laga garamaayo ma fahmid oo yacnii haddii dee booliisku soo gala meesha ama farsamo kale ay timaado wuxuun baa la moodayaa de nin biyacabaya nin qof biyacabaya imika biyahaasoo kale oo magaranaysaa wax kusoo dartay macid baa garanaysaa ilaa qof dhadhamiyun baa garanaya marka caagadaasoo kale ayaa lagu soo shubanayaa saasaa lagu cabaya khamrigii qofka soo gaana wuxuu isleeyay qofkani dee biyo cabaya bu isleeyay biyo cabaya biyo la moodaya meeshana biyo laguma cabayo waxaan meesha ku jiraa biyo maaha ee waxa weeye waa kii dhaadheeraay ciraaqiga ciraaqii dhaadheeraay halistaa weyn kiibaa ku jira khamrigu wuu soo waraa laakiin waxaan ku sheegayaa de qofkii ma taqaanaa adugu markaad halkaa fadhido ee qofkii waxaan u cabayo adugu ma warbadaysa qofkii haddaanad u dhoweyn haddaanad war ka hayn hadduu doono xamshu soo cunaya de ma garato ya ninkaas malaa baalka buu taabtaaban malane waxaa laga yaabaa dadkii xanjay cunayaan cadaray isku soo buufiyeen culus cadarad culus baa saa laysku buufinayaa dee ma fahmi kartid ilaa adugu dadkii oo dhan markaan taroolaysid oo magaranaysaa sheekadan fodko hadduu doono fodko kusoo ridaya fodkaa mid garanaysaa marka fodka smels neo fodkuhu ma ninkaas wuxuu yidhi haha francis meeshata ninkaas wuxuu yidhi fodkuhu ma soo uro eg kiniin buu kusoo ridayaa kiniinku waa runtaa kiniinku ma uro dee saan anigu aaminsana kiniinadu ma uraan bahalkana biyahan lagu dhex darayna kolley wax kalea lagu sii darayaa adigu ma fahmi kartid qof waxaa ku jira nimankana meesha wax ku cabayaana maaha niman inta waxaan cabaan dhacdhacaya maaha waa niman waxaan la qabsaday wey ilan qofka dadka qaar waxaa jira waxaan la qabsaday oo aan dee waxba aanu ka qaadin baa jira qof baad arkaysaa dee meelahaas dadkaa joogjooge waxaan da isticmaalo mar walba xataa kama dareemaysidba waayo isagoo cirkaa maraya haddaana dareemayn waayo waxaan la qabsaday way adabtigareeyay laakiin qofka ku cusub baa dela dhac oo meelaha qeylqeyliyo buuqbuqa waad aragtay dadkan faransiiska ah ama dadkan ajaanibka ah ama dadkan de aadka balwooda u isticmaala
بسنك سيدي قوشك الحوضة يوفح وفح ذاك يا ماريو تقال لسا مركا وحوي اكسبيرينس درينكريس اوكي مركا دات كاسا قال ان غي غانا وحن دي بلوذي استعمالا وانا نسكو بقية مركا محال الصمينية برادو داد ميل مقران ساي مخبارة دا كوچرا قفو البع عاقد وحكو عبي قفو البع مقران سا فوتكا كسور شبطي حشد دي مش لغو عبيو la chaasay qof walba gabadh dhaxda haysto gabadhi isaga dhaxda haysto meesha maxaa ka dhacaya subhanallah iyadan billah meesha maxaa ka dhacaya balay sheega meesha noocaas ee leerkii magaranaysa hurdada ee magaranaysa asa ee waxba laga arkay laysu shidayo gacanta halka iska saaray gacanta halka hadii iska saaray maxaa dhacay waahamadii haamada ku duntay bay ya maxaa marka dhacay ilaahay baad ku dhashay balay sheega what's going on maxaa dhacay meesha wacadi walaga heesay hees ma meesha hees ma meesha dadku 15 waxay ku bixiyeen way la fahmay qofkan 15 doorar bixiyay farsama ayuu meesha ka rabaa ma fahmay lacagta been kuma soo bixin 15 balood buu isticmaalaya kokain buu san ka qaadanaya khamri uu cabaya meesha uu soo galay meeshina dance ba ka socda hees ba ka socota ee hees oo qurma hees qurma kama socota meesha waa laga dhaansaya marka qof aan magaran saay ee de dance qof aan magaran saa meesha de gabadha aan dirada luulayn balaay sameeyney oo de magaran saay war sidii maartay baaraka caalamka ya ayaa dad dhar ku dhajisan ayaa ka jaasay meesha ma fahanta marka meesha Hargeysa inuu duntaan ka baqanay Hargeysa Hargeysa hadaan san laga qaban in roob la'aanta waxa uu aan abaarta wax Hargeysa uu aan waa waxas dhigista goobtu fadhi ku ciyaaray si gabadhii la socotay waxay la socdaan anuu ciyaaraya hableheeni waxaan damacay in aan sawir ka qaado laakiin imis ma galayso sawir wuxuu sheegay waxaan aad ugu xumahay waxaan aad ugu xumahay meesha hablihii oo dhan baa jooga niman ajaanib ah markaa jooga nimanka meesha wax ka ciyaaray taasay hablaha ka faa'iideysan waa ajaanib wakiin aan san ku inta leegi oo magaraasa uraaga oo kukuyo oo bila dhaqana waxa sameysh ka buux markaas meeshana nin walba laba laba weeyaan qof aan gabadh wadan oo meesha jooga ma jirto marka meesha waxa ku garanaysa xataa qof caadi intuu shakhsiin u yimid kaliya yimid oo barnaamijka daawanay ma jiro waa inaad laba qof ku timaadaan nin iyo gabadh ma fahan waliba soo sheegay aad haw soo qorin magacay naga daa soo qorin anuusha naga daa labada qof magaran saayay nin iyo gabadh wayna haadaan waynaad magaran saayay sadexda door meesha ku soo bixisan wayna wixii nasiidataan wayna meesha fadhiisataan wayna dhaanstaan wayna magaran saayay waxa sameysaan marka hablii Kenyan iyo balaayo iyo waxa soo kumara waxaan hay'adaha ka shaqeeya diin ma laha marka meeshii waxa bay u haystaan ba imika metelno kala de marka afrika kala joogto nairobi kala si kalaabada marka habeenka de hadda iyo aduu dadkan gaalada iyo hadda iyo sabti labada habeen bay leey labada habeen bay de waxay doonaan sameeyaan markaas meeshii maadaama aan bar kala ka furnay yaani chance waxa la siiyay de maadaama isay nairobi joogaan oo kale si nairobi joogaan oo kale ayaa chance kan khamiista iyo jimca la siiyay wana labada cishay fasaxayeen way demagran saay dhulka islaamka oo dhan in meesha kamarad aan laga ogolayn yaani fiidiyowga meesha wax ka socda ma duuban kartid sababtaas waxa lagu yaqaanaa qofkan wuxuu diidan yahay in macluumaad inta duubto hadhow aad facebook soo dhigto waa sababta loo diidan yahay wax la duubo kamarada la soo gasho maxaa loo diiday wax kale ma hadde meesha hadii wax caadi lagu hayo iska normal tahay marka meesha iska ina xagga dambe maxay ku ciyaarayaan markaas waxaad dareemaysaa xagga dambe dhan waxa ku ciyaaraya niman hay'ada ka shaqeeya iyo dumar hay'ada ka shaqeeya labadaas ku ciyaaraya markaas wuxuu sheegoo kale dumarkaas iyo raggaasi waxay ku ciyaarayaan meel madow ay ku ciyaareen lama arkayo cidna lama arkayo waana la isku dhigdhigaya halkii qofba waxaad moodaa qof qura halkii qofba qof qura mooda sal isku dhigay
حتى لما كان قرر اساسا اسكو دغي ان لله وانا اليه راجعون وربما ماشي نوع عاص ميان ان الهي دولك لا غويو هل مره انا هين و هو كلي ويلكو لبدي قفبا هل قف با اسكو نوقدين ماشي روح حق دنبين مدوي حق دنبين مدو ويان وحنا هو كسن قريان لما كان واحد حسن قريه والله قرمين انو يا وحب بدن باسن قريه وحب بدن ايا سن قريه ما حنجا ابو صغري ما حنجا ماشا ماشيش جنب ارواح وح كدر انت وي انكسي سعونا ماشي وحواك سن قريه دانو ما قرقر قعنت اللي سراعي متغنى ما فهمت هذا الغا قعنت اللي سود راعي وفهميسا قف قد مقرن صاف سومالي قرن وفهمي يعني وضد قعنت اللي سود راعي تني وقعنت مصاص اللي راعي وقعن وريق سد وفهميسا كله وحاول نفسه يقولكو ماشو إنا يتحي مخبارد وين ووحول بلقيه لي كرب هذا الكلام ما فهمي كرتا يعني مخبارد هدي ماشو مركب مخبارد هاي دي ضد نول بدمع كيريس وحول بأضبها طوال وكو كيني وحسانو بهاني هاي كينان وحسانو بهاني بركا وحول نفسه يقول إن ماشو وحول بلقيه لي كرب يصور تقل كتا هاي وحول بقى حمان نوع اللي النوع عاد ربطه أيد كيليسة مركا ماش النوع عاصة ورتوحة ماش وحة لقى صور روحة صدح ذهبي النمو صدح ذهبي النمو أيا ماش لقى صور روحة وماش ده كيد النوع أي هيويا علماء بدنا بكدكتي بالعلماء ذا نيجنا عودك اللي يربي دريسي يعني عودك اللي لقر واي هاي وذلك يسان وحوي دمر كاس يقونا وحوي وي مرغازي يقونا دي بقرات هورتا ماشا ان كور رمينا وماشا نوع عاسويا وماشا نوع عاسي بابا كدويا بغر حمد نوع عاسا كترتا مركاس وحن وركدقينا ولماذا waxaan leenahay iyo dadka magaran saayay xilku ka saaray yahay meeshii dadawreen hawa la xiraa haweena dhowto waxaan ka leenay isagana ee jaamacadda raahdo magaciida magaran saayay Barwaaqo University Barwaaqo University maantaan eegay naagti maxay heeday Gabriel ayaa wax soo dhigdhigaysay Barwaaqo watan Barwaaqo jaamacadda wan eegay oo jaamacad daqankeed aad u liito weeyaan كان عدو حس كله موسى بحين انتيس أيه الشير كله ماشي كان عدو موسى الدفاع أيه عروتي سأ الشير كله واسكله مركا كان عدو صنوع كان عدو اللي يسويان عروتي اللي جي سنين وكان عدو مجران سأي ودو أبارسو وكان عدو مجران سأي صلاة ولا جن عبي قف صلاة كذا كبار كيسيد بساتي تكمية له قرآن حتى لقمة دقو وحنكو قصلي مانتا
iyagoo meesha jaamacadda waxbay soo dhigeen markaa gabadhaba meesha ka hadlaysa waad yar tusi doonaa kiliibka nin baa markaa wuxuu ku yidhi walaal jaamacadda qur-aan noogu dhigaa buu ku yidhi wiil baa kuman usoo qoray ma aan u malayn inuu waalid ahaa wuxuu ku yidhi jaamacadda caruurteeda ayaan rabaa in diinta la bare eh suga meeatus barwaaq university maade xaggaadan kasoo saarayso caruurteeda wuxuu yidhi aan rabaa in diinta la bare meesha diinta ma lagu bartaa buu su-aashaas weydiiyey markaa waa lagu qoslay moogta macnaheedu waxa weeye diinta iyo waxaad ka hadlaysa weyn waa saas weyn markaa bal waxaan idin tusi doonaa barwaaqo lafteeda meesha ah oo ma garan saayay mee kiliibkii waxaan idin tusi doonaa meeshaas oo waa tan waa jaamacad waa taas waa taas waa meesha shalayta ka digeyna weyn waxa weeye waa meel jaamacad lagu sheego laakiin dee jaamacad maaha hablahaasaa ma kuwaasaa dhigtaa kuwaas aada tusayso waradeysu ninka gabadhana waa soomaaliyeed ba maaha soomaaliyeed waa kenyan kenyan weyaan gabadhana markaa hadlaysa kowanka gabadhana loo qoray waa tan bal waxay ku hadlaysa dhegeysta war meesha oo lagu baabayn balaaya soo gasha jaamacaddiina balaaya jaamacaddiina soo gasha okay bal waxaan idin tusi doonaa naagta gaala dahayd oo xijaab soo xiratay naagta gabriya la dhaahdo markii cabdimaalik isaguna soo dhigay anaguna aan soo dhigay dad badanna ay soo dhigeen gabadhii waa carabka soo saaraysa weeyaan xijaab bay maanta soo xidhay xidhatay english bay ku hadlaysaa waxaanay ka hadlaysaa registration and application are waxays tiri waxay qoraal bay soo qortay waxay tiri waanay hadlaysaa registration and application are open to join Barwaaqo University Faculty of Education isdiiwaangelinta iyo codsiga wuu furan yahay haddaad rabto inaad kusoo biirto jaamacadda Barwaaqo University Faculty of Education magaraansaa qaybta tacliinta magaraansaa way send us your 3 names saddexaa magac noo soo dir 2 contact number iyo 2 number oo lagaala soo xidhiidho noo soo dir bay tiri date of birth xilligaad dhalatay and high school certificate iyo shahaadada dugsiga sare noo soo dir bay tiri waxaad naga soo garaacdaa 03413 1556 or info waxaad naga soo garaacdaa gmail.com barwaaqouniversity.org or fill out the form ama formka magaraansa ay buxbuuxi formkaasaad buxbuxinaysaa markaa waxay soo qortay in your 1 minute application video and please answer the question su-aalaha ka jawaab and send it to us noo soo dir on the number or email above emailka xagga sare noogu soo dir tell us about yourself naftaada wax ku saabsan noo sheeg oo yacni iska waran yacni iska taariikhaada noo ka sheeke and your education iyo tacliintaada what do you know about Barwaaqo maxaad jeceshay inaad Barwaaqo ka ogaato why do you want to study at Barwaaqo maxaad u jeceshay inaad Barwaaqo wax uga dhigato why do you hope to achieve in the next 10 years maxaad jeceshay inaad 10 sano soo socda aad gaadho marka waa isdiiwaangeli iyo qoritaanka oo bilaabmaya sida sheegeen iyagu 2020 ilaa 2022 way furan tahay bay leeyihin noo soo marka waxay leeyihin noo soo dir 3 magac 2 number oo lagaala soo xidhiro taariikhda dhalashada shahaada dugsiga sare numberkaa nagala soo xidhi bay ku leeyihin adoo duubaya video 2 minute ah waxay qofka ku xujeynayaan video 2 minute ah soo duub fadlan ka jawaab su-aalaha oo noogu soo dir lumberka ama emailka aan ku soo sheegnay noo sheeg naftaada iyo waxbarashadaada maxaad ka taqaanaa Barwaaqo maxaad u rabtaa inaad Barwaaqo wax uga barato maxaad rajaynaysaa inaad gaadho 10 sano ee soo socda translated by egg markaa naagti waa tan naagtii xaalata markaan ka hadalnay dadkii uga dignay caawa xijaab bay noo soo xiratay caawa xijaab bay soo xiratay waxaana iska dhigaysaa gabadh caadiya gabadh caadiya iska dhigaysaa bal an eeg horta an eeg dhegeysano What is this? My name is Gabriella and I am the director of mission and student
Hi there, my name is Gabriel, I'm director of mission. Dhegeysta. Waxaan naagta, naagta dad arrinta diinta ka saartay. Dhalinyaradu waxaa lagu leeyahay video soo duuba oo iska sheekeeya. Marka halkaas sir baa ku jirta meeshaas. Sirta ku jirta waxa weeye waxa la rabaa qofku ma garan saayay dabaku iska sheekeynayo uu leeyahay anigu waxaan ahay hebel baan ahay waxaan ma garan saayay dhameeyay dugsiga hebel baan dhameeyay marka videoga qofku waxa la eegayaa inay islaamnimo ka muuqato. Islaamnimo inay ka muuqato qofka dee islaamnimo wadaad u eegeeg ama dhaqankiisu ma garan saaxoogay dee qof macquula oo dee aan la hadlayn karin u eeg yahay waxaabu ku harayaaba ma garan saaye applicationkiisa lama aqbalayo xataa wuxuu soo diro iyo foonku wuxuu cid ka aqbalaysaa ma jirto. Waxay rabaan inay dadka selection ku sameeyaan way sii kala dooranayaan waxay leeyihin qofkaas uma baahnin waxaan u baahannahay mid dheg xidhan mid waalan mid aad fahmayso inaanu diinba ka sheekeynin. Waa qofku xornaya magaraasa background-kiisu ka sheekeynaya anuu hebel hebel baan ahay anuu waxaan ku soo dhigtay dugsiga magaraasaayay waxaan ka soo baxay dugsiga sare noocaasa marka way sii qiimeynayaan qiimeyn bay ku sameynaysaa after that markay ogaato qofkani inuu yahay qof magaraasaayay diin iyo akhlaaqi ka muuqato way tuuray.